aniga mar hore soo kuma sheegin dhibaatadan igantaas soo kuma dhicin. Waxaan ku weydiiyaa maryahse waxaan jiraa maryahni waka iyadaa kuyiaa maryah oo na tijiraana se waa wadaana maryah waa jirtaa. Assalaamu calaykum ummad soomaaliyeed meel walbaad joogtiin. Mar kale inala hebe official soo dhawaada oo aan kala maqneyn iyo iidiin waxaan rajaynayaa sida aniga aniga kugu caafimaad qabo oo nidi hortaya idin kala daawanaya inaad sidaas iyo si lamid a iyo si ka fiican u caafimaad qabta. Aad iyo aad aa umaadsantihiin. Waxaad nooga barteen barnaamijkii soo booqa nimco hebe ee garoobada kaalay barnaamijkaas waa wadnaa dhinaciisa u ahaan doona, balse hadda waxaan idiin wadnaa barnaamij cusub. Barnaamijkan cusub waxaa la yidhahdaa martida iyo mikrofoonka. Barnaamijkan kala reebtaa lahaa qof walbo uu gaar yahay. Horaan kugu sheegay ma ahan barnaamij ay leeyihiin bacda turjumida fanka ku quseeyaa ummadda soomaaliweyn oo dhan. Qofkii danaynaayo in uu ku hadlo hobbigiisa iyo wuxuu isaga jecleen uu imaan karaa nimcihii wafashal ugu soo weynaynaa. Caawa barnaamijkii martii iigu ah cabdale yaxye sax cabdale talaash aan u aqaanaa walaalkay abis cabdalta yaxyalla waa wiil aan muddo soo wada shaqaynay codkiisa aad u macaan. Caawa barnaamijka isaga ayaa martii ugu ah. Dabcan barnaamijka marka ugu horeysa aniga naftirkeyga nimcihii baa laygu furay oo cumar oscar uu igu furay aniga laygu wareysanayay. Barnaamijka qeybtiisa kaleetee caawa qofka martida noogu ah wuxuu noqday cabdal talaash. Cabdal talaash nimcihii kusoo dhawow. Wallahi nimca waa maadsan tahay waa ku dhowahay waxaan leeyahay dadka fiirsanayo gacmo furan lugo furan wuji furan af furan san furan kusoo dhawaadaan leeyahay. Talaasha horta waa kanaa ciddii maqalkiisa taqaano iyo ciddii muuqiisa taqaanoba waa kanaa caawa waxaas fadhiyaa nimco maxaa la dhahaa youtubekeegu caawa dhex fadhiyaa marka waa cun meesha mashmash iyo waxaa laga yaqaanaa macsharo adere markaa taa kule mashmash iyo macsharo iyo waxaas hadda kor marka markaan tagay buskud waxaan kusoo arkay oosoon gooni maldhahay maaqaankan waxaa isu samaysanaya burka oo dhahayo kaliyomaya camal mihinis ah nacaan abu markii marka qof aaday dhan waxaa dhihi jiray aniso suubiyo marka marka dadaa jeclaa waa dad qalbi wanaagsan waay maasha allah. Laakiin dadka qaarkiis mashmashka hadda anaga u naqaan waxay u yaqaanaan macsharo macsharo maa ladhahaa macsharta furta oo kasaaoobrislugusuubina taasa macshara ebo saxda ile taas dii kutishatan kan wax makaa qaaday khatiif le macshara kutash waayo mashmash makaa dhiwaaya waa iska sax waay sheekadaas way jirtaa. Cabdale cumar oo kamerada kaa duwareey marka waay sax cabdaltalaash waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood diyaar u taho malaynaa dabcan diyaar u teeno diyaar okay waxaan rabaa cabdale inaa marka ugu horeyso barnaamijka martida iyo microfoonka aan waxyaaba badan kaa weydiiyo marka horta ugu horeyso waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaaba adiga khaas kuu ah dabeecadahaaga dooqaaga waxaad jeceshahay daal ahaada cawda codku iga xiran yahay erga ma jiro laakiin coronavirus ma jiro daalleyna maroya or soomaali coronavirus ma qabna umalena wallahi anugu ma qabna laakiin ilaahhergo waa ilaahay noogu dhigaa cabdala coronavirus ani waxaan unacayaan ku dhahay awr or waxaan necbaaya adduunka waxaa unecbaa qarax inaa maqlo hadda adduunka waxaa unecbaa coronavirus dadkii iskala xiray dadkii u kala mashquuliyey horta naftirkeyga almaana hergebi bu dhacay xoogaa codka taala iga xirmay waxaa urihaynin rashin ma rabay naftirkeyga bisa waxaa isdhahayn waa socotaa macnaha waxaaye bulsho dramka dhex baxay ba wallahi oo dad inteeda laeg waa qofka wuu ismurjinaa keligiisa qorboonaay inta oo waxad waa sii yaraan ya magaciisa allah naga dhameeye ummadaha waxaa yarana ilaahay ha u fududeeyo inta uu hay allah ka caafiya oo ducinana mada cabdalla waxaan rabaa inaan ku weydiiyo filim turjumid goormay kusoo biirsaanay filim turjumid aniga waa ogahay laakiin dadka u sheeg dadka maraan waxaan xasuustaa nine meel khalaad tu anari oo la tarjumayna xaawluul iyo axmed saadiq
iyo JK aan xasuustaa kadibna haddana waa dhaafay muddo aan safar aan tagay sagaalkii inkastoo aad tigores laakiin aad waa kuguda jirta laakiin waa bacay safar aan qaaday nasata cabaara halkaas samaysay waa ka tagtay kadib aad dib ugu soo noqotay waa ka cabdalla talaashoo dadku way ku yaqaanaan badanaa tooman badanaa ku hadashaa badanaa toomka aad ku hadashid walaalkeen cabdimurid dileera jakas toomankiisa aad iyo aad usoo dhaweysaan maasha allah inkastoo qof walbo uu ahaanayo codkiisa islaamay bas islaamay haddana ma xumo in qofka qofka kaleeta uu kogeeyo ani hadda gabar iyo cod eka diila ilaa beele aan lahayd macnaha waxaa fiican qofka qof kaleeta in uu dadki ilaah isku cod ekaysiin karaa hadda sida cumar iyo iraaq oo kaleeta isku cod oyihiin hal cod maaha laakiin isku cod oyihiin ciraaqna taalantigiisu wataa codkiisu wataa cumarna sidoo kale waa nin weyn lagati eh qaali eh atoor weyn oo macquul eh ana xataa filmaanta markuu ila jilaa cumar aada usuu jiri afar laatanka saacaan ba isdagaalnay cabdifitaax oo kaleete aad u shabahaa marka dad waa isla dhashaan labadaas laakiin cumar iyo qooron isla dhalana waa isku cod egyihiin adiga ajakis waa isku cod ekaan kartaa waa isku cod dhawaan kartaan waxaan rabaa marka toonkii adiga aad ani toon waxaan jeclahay markii uu hadlaayo ajakis ninka la dhahaayo gulshan garofeer oo kale indhaxreer oo kale toonkaas adigana markaa ku hadlaysid oo kale macaanaa ku tahay toonkaas hal mar toonkaas horta naftirkii horta aad iyo aad aan u jeclahay inaan ku hadlo toonkaas oo kale ad waxaa waaye aniga mar hore soo kuma sheegin dhibaatadan igantaas soo kuma dhicin haddii dhibkan aad iga daayi weys waxaad ogaataa ogow nafsadaada ayaa halisa galayso cabdimurid oo waxaa dhahay u soo dhacay markaas muxuu ahaa bataatucunuhu baabkiisa waa laga baxay babii baarkoola toonkaas camal ahaa haddal tooman badanaa leedahay maxaa kaloo adiga oo toon oo soo badhigi kartaa maanta codkaaga ani waa aqaanaa dadkana waa ku bartaan wallahi dadkana inkastoo horta oo yaqaanaan horta codkaana macnaha waxawaaye marmarka qaar filinkan ku tarjumaa cod kalena waa jirtaa cabdimuridi marna macalinkeyga oo isku shabahaana waa jirtaa codood oo duqooda ka mid ah kaali waxaan ku weydi ha wadiyahse waa ku jiraaad wadiyahani makaciyadaan ku yuudiyaa dhibaatada adigaa ku weyshid mana waa naqashkan ka hera okay waa ka mid yahay toonka ajakiso dadku waaweyn ugu hadlaawaysa maasha allah soo dhaweysay maxaa kale toon noocee kale hadana nooc kalen waa jirtaa herjiliweedka codka loogu hadlo oo kale waryaa hoon waxaa jiraana se waxa wadaan cad waryaa waa jirtaa ad waxa kuwadiina kula kaftame ajakis saas dhan waxa uu koobiyas inkastoo jakis maadaama aan koobiyaareeyey laakiin macnaha macna ma aan mid aan iskala dhigaayo ma aan adiga waa haybad ilaahay sii waaye dhaadanka codkoodaas ku akaanmaasha allah taageeran waay macalinkeyga waa maasha allah laakiin waxaan jeclahay mustaqbalka booskiisa ajakis ani inaan bedelaan jeclahay hadduu ilaahay yiraahdo insha allah qof walba uu ku aaminaayo waxa waaye dadaala ugu gaara waaye waa gaari doontaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo martida iyo microfoonka aad lahayd barnaamijkan sax wax adiga aad jeclaan lahayd in aad ka hadashid noloshaada waxyaabaha adiga ku qaaska ah waxaad jeceshoo oo kale waxaad necebto oo kale wax aad noo sheegi karta ma jiraan waa jirta horta waxyaaba badan horta qofka bini aadanka oo nac waa jiraa wax jecelna waa jiraa shaqsi ahaanteed ani markaan ka hadlo waxaan jeclahay dhanka hadda oo aflaanta oo kale inaan sii wado natiijada aniga ane usoo galay inaan ka gaaro kadibna markaas natiijadeedi markaan gaaro inaan ka fariisto waxyaabaha necbna nemca waxaa ka mid ah qofka bini aadanka horta shaqsi ahaan dooq uu leeyahay waxyaabaha qofka dhibaayo oo kale inuu maadaama oo laga dhaafo hadda waxaa iska jirtaa badnaan hadda qaarko oo kale hadda mitil ahaan horta adoo kula soo shaqeeya oo kale oo haddana oon la shaqeyno way badiyiin adiga adii waa koob adhan waqti lamanu dhamaan maya waqti manu dhamaanay caawa jaanisa haysataa waxaad jeceshahay waxaad necab tahay fanka waad noo sheegtay filim turjumidda meeshaa kartid inaad ka gaartid waad sheegi kartaa caadi waay waqti waa waqti waa ku waaya maanta martii ay tahay anaa imtixaanta sax marka wixii oo adiga kuugu daran
وأنت تسليه كرتيت وأكل هذيك الدوق أهان محد فرستان مركي أهان شقيني إنه كلي فيلمات هنديك فرستان فيلمات هنديك ها كوي فرستان كوي لحي كوي هوري ها ولي خاصة وحا أنا قاعد جعلا الفيلم ده هوري أنا فرستان وألفقي وألفقي وكلا أي سوتر جنتي وحيا باسا جعلا لكن الفيلم ده هاد جرام وحواي ومدراس وهي مش كفعني ترجمات انت صير عن ترجمين اللي ماشي عم شخي انا مركي مرة هاي مع الحقيقة هذا فيلمانتي هوري في سنة ست انا قعدت كان يجريس ايه فيلمانتي اسمر كانت في سنة ست ما حكى هذا سوكر ما حكى في ستة فيلمات كاس وحياه بدن يقول سوكر دايو مثل اهان معنا فيلمات وحوها فيلم الجعيلة فيلم او الشكل خاصة مرمان عمل مركي او حدينا او كله او ديك او قليسين او كله وحيار عمل waga area soo baxsana si ereyda soo aniga loo wax igu sii kordhi oo kale waxbaad ka faa'iideysaa ha in kasto igu horeysan macna waxa waa waa jeclay filmada hore albagi inaan daawado inaan fiirsado waxyaabo badan igu soo baxayo ereydaas waxa raba bari kamaal aniga inaan ku soo caanbaxo oo magac ku yeesho abdalla wax badan aad kuraysaa dhalinyaradan hadda wax turjumayso sax aniga markay ugu yartahay hadarto hanjaran kii markii lagu soo tago kadib بدا دير اساس واش خيمه فام رجوك سوا واش خيمه صح لو كنا افريتو ممكن شن اي طبعا كي لحيت ممكن عن كل شقيمه اللي اسمايو اسمايو شركه دير انا ان لي واغل شقيمه صح يو ام دي اكتيس ام دي اكتيس واغل شقيمه صح رجو كيبل واي كل شقيمه صح شريعة واغل شقيمه صح ميل البضانة اسبوع قبلني طبعا واخا انا قلت على تقال بحصو صار كاري اي وحا عاد قابك ادو شقيمه انت بوها لصعدة صح ان اديقا waxaa baad dadweynaha in aad u sheegtid intii filin aad ka soo qaadatay ka soo hadashay keeb ugu qiiro badnaa keeb ugu macaanaa keeb isdhihi kartaa filinkaas uu ahaa filinkii aad maanta dareentay qiiro badnaa camal markaan aan ka hadla aniga filin waxaa igu yaab badnaa filin la yiraahdo budnat budnat amita amita iyo shaaruxan waa kugu jiro maleena ha oo indhi aktiis aan ku tarjumeynay jojo oo lameeno ha marka aniga waxaan wadlaayay mid oo shaqaale ah oo akulista oo dhulka xaqaaye sax aan wadlaay marka amita waxa wadlaay salaax dheere sax ha amita macna waxa way lama arkaan way mo ha tan aqraan umtlay ha marka ka shaqaale dhulka markiis asaga oo saxaaxo qashin dhan iska xaqo waxa taga atrishay hay walaalay anda shaqadu waa bugyay gisteedisi markii la heshiisa ay laga shaqaysay ha markii shiiska isi anda waxay isi lacagti iyo iyo maqan amita macnaa dawel ma ma amita wax soo afuufayo qashinkii soo laabana marka sax ee ee si amalay qashinkan maxaa kan loo isee wax jiray an waa xaqiiqa qashinkan ana ma qadna soo wada gisteedisi amita aguri ila dag dan diidan ha marka atrisho darbaax iyo kuuse darbaax di dhay markii oo isiiso marka ma aan miisiniya ka macna aan wad leey darbaax ay dhifaneen halo darbaax kala amita dhifay marka waxaan dhahaa iya hadda darbaax la qadad wax dhifatiyan darbaax darbaax ka weena ay u dhacday waa ku tuwa macna ay u naq kiyada loo naqa dhay la siya amita oo naqay marka filinkaas filin la yaab la dilo taasa igu yaab badneed een filin kale waa jirta asagana la yiraahdo een bool bachan sax een cali dheer iyo waxa ka ah toora een iyo ajid difgand cali dheer iyo wiilkiisa ajid difgand waxa wadlaaye een magaciisa maxaa la dhahaa een kii oo man ku jiri oo gaabka ah oo ajid soo hadal jirba ha marka adiga filin la yaab la een way badiyiin filmaanta ha ee marka in waxa raba inaan noo sheegto marka filinkii kaas uu kugu yaab badnaa filinkii kugu naxdin badnaa ee turjuntay wallahi filinka oo igu naxdin barta aniga aan tarjumaayay waxa ka mid ahaa filinkaas taa adu waa ila joogtiya oo maleena yuu ahaa nak waa magac filinka magaciisu wareegsanoy filinka kugu yaab badnaa okay filinki abdalla wuu iloobay dhimma lahan filinkeed ugu jeceshahay marka inaad daawatid hal filin aktar kee jeceshahay inaad daawatid walaa in aktarada waxaan jeclahay amir khan ninka la yiraahdo amir khan haa atrishoyinka ugu jeceshahay atrishoyinka waxaan aniga aan ugu jeclahay kaajal number 1 waaye juujalwa iyo baduur dixi iyo sardif
أنا أفرت أسامو وجعلة أن فيلم هذا خاصة أنا في رسالة. أبيات. أنا عبد الله برنامج كعوض كله هذا طبعا. مركا سؤال بدل أساس إيه. طبعاكم سي ودينو ما دام أن تايم مرتين عا وقولي سو بوقتك. برنامج كله دب أيام قوري صن دونا. بحياه بدل أيام بسوق عالم دونا إن شاء الله. أن أصحابك وتاجرتك يضدك كحر أن معهيب محل هذا. أن أصحابك تاجرت وعلى هاي أن سيد تاجرتينا إذا تاجرة. سيد جعشينا إذا جعل هاي أن أصحابت أو نمع أو كحرنا وحالي هاي أن إذا كنا معناها أن فنانين تمعنا أن جا أن مجا كل يا أيام كسبنا فن كان وعمل سيد سنة مال وقوم كسبنا وحالي نمع سبسكرايب كحكريبنا سبسكرايب ها كريبنا لي هاي ها كشوا روب عمل هالو كشوا لي هاي كحصدنا ولا شيء نواية صوت دوية صوت تقانين مركا عبد الله هذا وما صرت أي كسوق قبل كأجوان كأجوا ما دعلنا يا ما نصحبتك على الهيبة وفي شيء ما حد لا مركا لي مركا لي مركا لي هذا مناسب.